السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته واتحانيه اني سومالي دي وين قيب تيسيشان يلاباتانات مغالكنا ان شاء الله وحينكو ايجينا بندما دي امد سوماليات وإيه ودحيي كنسي غالب غرصة دحيا فرتنكي لا كنسي غالب غليو كنتنكي وحايا هايين حلي كلا oo jiritaanka Soomaaliyeed uu ku meel gaar ah waxana halka umada Soomaaliyeed jaangooyinayay dardaarankii ay qaramada midoobay ka soo saartay sanadkii 1946kiina waxa wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska uu soo jeediyay qaramada midoobay inay xidhiidhiyaan xuduudihii Soomaalida ee laga dhaxlay gumeysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska balse Itoobiya ayaa taas diiday oo horjoogsatay Faransiiskuna arrinkan wuuba ku wareersanaa oo waxa uu la jiray fikirka ah Soomaalida weyn waxaana uu ka rajaynayay in isaga markaas loo dardaarmo inuu Soomaalida gacanta ku sii hayo haddii aanay taasi dhacayn waxa uu doonayay inuu xaalkiisaas ku sii jiro oo Soomaalida Jabuuti sidaas u sii haysto Ingiriisku isagu waxa uu dalbanayay in Soomaalidu weynay dib la isugu keeno taasna waxa sababayay inuu isagu Soomaalida intooda kaleba u talinayay marka laga reebo xeebta Jabuuti Talyaanigusa isagu waxa uu eeganayay sooyaalkiisa dabada dheer ee uu la lahaa Soomaalida iyo Eritrea xiriirkaas iyo taariikhdaas uu sheeganayana waxa xoojinayay joogitaanka jaaliyad Talyaani ah oo aan ka yareyn 30,000 oo qof waxay qaramada midoobay soo dirtay guddi soo indhaindheeya xaalka Soomaalida Talyaanigu haystay Eritrea iyo Liibiya 6 January 1948 ayayna guddidaasi soo gaadhay Muqdisho 11 January 1948 iyaga oo guddida xog ururintoodii ku jira ayay bannaanbaxyo ballaadhan hoogsadeen waxaana ka cadoonkaas dabada ka riixayay jaaliyadii Talyaaniga ahayd iyo xisbigii midnimada dhalinta Soomaaliyeed waxaana ku nafwayay mudaharaadyadaas 12 qof oo Talyaani ah iyo 15 qof oo Soomaali ah dhaawacyo aad u badanina way ka soo gaadheen mudaharaadayaashii ururkii SYNna waxa ay dab qabadsiiyeen mukhbaaradihii uu Talyaanigu haystay xisbiga iyo ujeedka ay ka lahaayeen mudaharaadkaas Talyaanigii oogay ee dhalinta Soomaaliyeed dabada ka riixayayna waxa uu ahaa inay dareensiiyaan qaramada midoobay inay ummadda Soomaaliyeed doonayaan dardaaranka qaramada midoobay inuu Talyaanigu ku sii hayo dalkooda guddidaasi waxa ay la kulmeen badiba hogaamiyeyaashii xisbiyada waxaana ugu mudnaa xisbiga SYL oo tirada xubnihiisu ay gaadhayeen 390,000 oo qof oo Soomaali ah waxaana uu lahaa 97 maamood oo ka baxsan Muqdisho waxa ay qaabileen guddidaasi hogaamiyihii xisbiga midnimada Soomaalida ee Xaaji Maxamed Xuseen iyo Mudane Cabdillaahi Ciise waxana ay u sheegeen in xisbiga Soomaalidu uu yahay midnimada Soomaaliyeed iyo inay hal dowlad wada lahaadaan madax banaanidoodana la siiyo markii arrinka Soomaalida loo bandhigay qaramada midoobay aragtida Faransiiska Ingiriiska iyo Maraykankuba waxa ay ahayd in Soomaalida koonfureed uu Talyaanigu dardaaran ku sii hayo halka uu Ruushkuna u arkayay in Soomaalidu ay hoos yimaadaan dowladaha waaweyn ee afarta ah oo ay iyagu u taliyaan intii arrinkaas la hadlayayna waxaa tegay New York xoghayihii xisbiga SYL Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la socdo Mudane Cabdillaahi Ciise waxana ay dalbadeen dardaarankaas 12 February 1949 waxaa soo baxay dardaaran ay qaramada midoobay u soo jeedisay Talyaanigu inuu 10 sannadood gacanta ku sii hayo Soomaalida qodobada dardaarankaasna waxaa ka mid ahaa 1. Soomaalidu waxa ay yeelanayaan dowlad madax bannaan 10 sano kadib marka ay dhammaato muddada dardaarankaasi 2. Maamulka fulinta waxaa ka arriminaya maamule ay Talyaanigu u xil saareen 3. Mas-uulka maamulku waxa uu unkayaa gole ka kooban 5 ka mid ah hogaamiyeyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ama ururada kale si ay uga taageeraan gudashada howlgalkiisa marka laga reebo difaaca dalka iyo arrimaha dibadda kaga imanaya oo iyadu dusha ka saaran golaha loo dardaarmay ee Talyaaniga 12 December 1950 waxa ay meel marisay qaramada midoobay dardaarankaas waxaana xilkii lagu wareejiyay maamulkii Ingiriiska ee ka dhisnaa deegaankaas iyada oo loo gacan geliyay maamul horle oo Talyaani ah 25 April 1950 waxa uu maamulkii Talyaanigu u soo igmaday 16 maamule oo Talyaani ah oo xilkii kala wareegay kuwii Ingiriiska ahaa safiirkii Ingiriiskuna isaga oo ka faalloonaya maamulkaas Talyaaniga ayuu yidhi maamulkii Talyaanigu waxa uu u raray habdhiskiisi maamuleed wixii uu ceebo lahaa oo dhan Soomaalida waxaana murti ahaan lahayd in uu qaab hor la alifo maamulkaasna ay ka taliyaan awoodo ku filani
oo ay maareeyaan tiro yar oo khabiirraahi balse waxa wax lagu xumaado ah in hab maamulkaas loo diyaariyey hab horeba loo filanayay oo diyaar u ahaa soomaalidana hab maamulkaas awood lagu marsiiyey waxaana uu talyaanigu iska indhatiray in hab maamulkiisaasi uu dhulmar u yeelanayo oo ay qaadan karayaan bulsho ilbaxsan oo siyaasiyiin ahi hab maamulkan cusub ee loo sameeyey soomaaliduna waxa uu ku shaqaynayaa in wax walba la hoos geeyo maamulka sare xataa warqadda aad ku safraysaa waxay kaaga baahnayd inuu ku yaalo saxeexa mas-uul sare warqadda aad dirayso ee dhambaalka ahna habelniito waxa ku qoraniye waxay kaaga baahnayd in uu ku xaqiijiyo hoggaanku markiiba toos ayuu gudagalay gumaysigii dardaarankaas la soo siiyey howlihiisii waxaana uu markiiba soomaalida ku bilaabay nidaamkii qaybi oo xukunta ahaa ee uu caanka ku ahaa waxaana uu aasaasay gole uu kuraastiisa u qaybiyey qaab ah 12 kursi oo ay leeyihiin ururadii qabiiladu 7 kursi oo ay leeyihiin xisbiyada siyaasadeed 2 kursi oo ay leeyihiin bahda dhaqaalaha iyo ganacsigu 2 kursi oo ay leeyihiin jaaliyadda carabtu 2 kursi oo ay leeyihiin jaaliyadda talyaanigu 1 kursi oo ay leeyihiin hindida iyo bagastaaniyiintu guud ahaanna waxa ay isku noqonayaan 53 kursi waxa uu xaakimkii talyaaniga ahaa ee ka arrimayay deegaanadaasi ka dhawaajiyey janwari 1910kii inuu dhismay golahaasi afafka lagaga hadlayeyna waxay ahaayeen soomaaliga carabida iyo talyaaniga balse waxa wax lagu qorayay talyaaniga iyo carabida meelmarinta guddiduna marka uu dhammaado ee ay arrimaan saxiyaan waxa ay u gudbinayeen golaha ka sarreeya ee gumaysiga loo dardaarmay ah warbixintii uu qunsulkii ingiriisku ka soo saaray muqdisho 3 February 1910kii waxa uu ku soo bandhigay arrimihii ugu mudnaa ee dhacay sanadkii 1910kii waxay ahaayeen doorashooyinkii golayaasha maamulkii talyaaniga oo qorshe dhaqaale u soo bandhigay golihii loo dardaarmay iyo aqoontii oo soomaalida lagu dhex baahiyey taasoo sababtay in xamaasad wadaniyadeed ay ku badato bulshada soomaaliyeed dhexdeeda haddana warbixintii uu isla qunsulkaas ingiriiska ahi soo saaray 22 June 1910kii waxa uu ku soo jeediyey labadii sano ee idlaaday waxaa jirtay siyaasad soomaaliyeed oo qanyar socod ah oo in laga digtoonaado mudnayd heer sarena ahayd xaakinkii talyaaniga ahaa ee horena waxa lagu bedelay xaakin horle oo la yidhaahdo anzinotli 5 xubnood oo soomaali ahna xilal sarsare ayaa loo magacaabay mid ka mid ahina waxa uu noqday maamule gacan yare u ah xaakinka talyaaniga mid kalena madaxa diiwaanka arrimaha soomaalida 9 xubnood oo kale oo soomaali ahna waxa loo magacaabay shaqooyin maamul oo sarsare waxaana ka mid ahaa cabdirashiid cali sharmaarke dhibaatooyinka siyaasadaha soomaalidana waxaa ka mid ah in dadka aqoon-yahannada ah loo magacaabi jiray in ay ka arrimiyaan deegaanada qabiiladooda qodobkaasina uu ka hor imanayay waajibaadkoodii rasmiga ahaa ee looga fadhiyey dhankii xisbigii SYL waxaa madax looga dhigay aadan cabdulla cismaan oo lagu bedelay maxamed xuseen oo raacay ergo loo diray dhanka masar aadan cadana 15 May 1910kii ayuu soo jeediyey khudbad uu ku xusayo munaasabadda xuska sanad guuridii 12aad ee xisbigooda waxaana uu xoogga saaray inay lama huraan tahay midaynta daafaha dhulka soomaaliyeed ee 5 qaybood laga dhigtay waxaana uu tilmaamay haddii uu amnigu faraha ka baxo in kumanaan qof oo soomaaliyeed ay hayb qabiil ku dhimanayaan wadaad masaari ahaana xoogaa ayuu ka yara daba qaatay taasina waxa ay muujinaysay inay masaaridu kaalin ku dhex lahaayeen xisbigii SYL julaayi 1910kii ayaa maxamed xuseen oo qaahiro jooga loo doortay hoggaanka xisbigii SYL halkaas ayuuna kaga mucaarad ahaa dhiggiisa aadan cadde oo uu kasoo dhaliili jiray idaacadda codka carabta markii uu yimina waxaa fooda istaray 2 maayadood oo ay labadoodaasi kala hogaaminayaan oo kale ahaa maxamed xuseen uu ku doodayay in farta soomaalida loo qoro iyo xuruuf carabi ah lagu qoro iyo aadan cadde uu ku andacoonayay in xuruuf laatiini ah lagu qoro muddo kadibna maxamed xuseen uu ka baxay SYL waxaana uu samaystay xisbi kale doorasho la damacsanaa in la qabtana ganafka ayuu ku dhuftay oo mudaharaadu ayuu oogay waana la xidhay madax banaanida dabadeed ayaana la soo daayey bishii juun 1910kii waxaa la dhisay dowlad soomaaliyeed oo madax ka yahay cabdulaahi ciise lehna 15 wasiir xogeeyihii gumaysiyada ingiriiska ee alan boydna waxa uu ka dhawaajiyey in maxmiyadooda soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay wadahadal midnimo la gasho soomaalida kale diseembar 1910kiina qaramada midoobay ayaa xadiday in xilliga lakala agab urursanaya ay noqoto juun 1916ka bishii abriil 1916kii ayayna labadaas maamul ee soomaaliyeed ku kulmeen muqdisho waxaana laga hadlayay arrimaha midnimada haddana 14 May 1916kii ayay labadii maamul qabsadeen kulan ay isugu diyaarinayaan
midowgii iyo madax banaanidii 26kii Juun 1916kiina Ingiriiska ayaa madax banaanidii ugu dhawaaqay maxmiyadiisii waqooyi waxaana ra'iisul wasaarihii ugu horeeyay ee dalkaas noqday Maxamed Haaji Ibraahim Ciigaal dhowr maalmood hadii uu xilkaas hayeyna waxa uu horey midnimada ummadda Soomaaliyeed uu ka tanaasulay 1916kiina waxaa la aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed golihii markaas dhismay waxa uu madaxweyne u doortay Aadan Cabdulla Cismaan madaxa golaha wakiiladana waxaa loo doortay Jaamac Cabdullaahi Qaalib oo waqooyi ka socday wadahadallo laba toddobaad socdayna waxaa lagu soo xushay Cabdirashiid Cali Shirmaarke oo ra'iisul wasaare noqday Cabdullaahi Ciise oo wasiirka arrimaha dibadda noqday iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo wasiirka arrimaha gudaha noqday halkaas haddii uu xaal marayay isqoonsad ayaa yimi Feruqoygiina waxa ay u arkeen in wixii ay u hureen midnimada oo dhammi ay hal bacaad lagu lisay tahay kadib markii xilalkii sarsare madaxa golaha wakiilada Mooyaane ay wax kaleba ka waayeen waxaana ay dhaadeen inay reer Kunfur ku kaliyeysteen qaniimadii waxaana markiiba ay dareensiiyeen waxyaabihii ay huriyeen sida inay halgeysay caasimadeedii u hurtay Muqdisho dhammaan bani-aadamiyadii dowladnimo ee ka jirayna ay Muqdisho u soo wareejisay Muqdishona ay hargeysa u aragtay keliya gobol ka mid ah gobollada uun